nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi tobankan dambe wuxuu bixin jiray dadaal uusan bixinin wakhtiyada kale, wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inteeda kale, dadaal ziyaada ah oo laban laaban oo aada u korsan ayuu nabigu la imaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. sababtu waxa weeye, tobankan dambe waxaa la dhihi karaa waa bisha lafdhabarteedii weye, dhuuxii weye, meeshii ugu muhiimsanayd bisha weye. waxaa ku jira habeenkii laylatul qadriga ahayd, sida nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. waxaad ka raadisaan buu yidhi tobanka dambe ee bisha, haddana habeenada tirada isdheer. xadiid khaasa wuxuu ku tilmaamay nabigu sallallahu calayhi wasallam habeenka 7-aad. axaadiista qaarkood waxaa ku sugan 21 habeenkay ahayd in laylatul qadri ay noqotay, laakiin nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la halmaansiiyey. saxaabadu markay amaaraadkii calaamaadkii ay fiiriyeen sida uu tilmaamay 21 bay ahayd. taasi waxay tilmaamaysaa habeen gooniya oo loogu tashan kara ma jiree. waxaa suurtagal ah tobanka in ay sanadba habeen gasho, waxaa dhihi kartaa inay sanad 21 gasho, sanad 23 gasho, sanadna 25 la geliyo, sanadna 27, sanadna 29. marka adiga waxaad haleeli kartaayood hubtaayo waxay tahay markaad tobankaba dadaal bixisoodan kala goynin inaad helayso shaki kuma jiro. marka saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, war inta kale oo dhan haddii lagaaga xoog batood kari weydo oo lagaaga qaalib noqdo ama aad ka caajisto, toddobada dambe ku taagsa, buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. sidaas daraaddeed habeenkaasaa ku jira, si gooniyuu nabigu u raadin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laanna waa jawhar wax walba ka qaalisan in la raadiyana ay tahay. sanadaha mid ka mida nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, 10 bisha ugu horeysuu ictikaafay isagoo raadinaya laylatul qadri, haddana 10 dhuxuu ictikaafay isagoo laylatul qadri raadinaya, 10 dambey jirtaa baa la yidhi. markaasuu 10 dambe haddana ictikaafay nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. waxay raadintaa la raadinayo ahmiyadda ay leedahay baa waxay tahay midduu qur-aanku tilmaamayo, waa habeen camalka lala yimaado, khayrka lala yimaado, taacada lala yimaadaay ay ka khayr badan tahay 1,000 bilood oo iyadu aynan ku jirin khayrkii iyo taacadii lala imaan lahaa. 1,000 bilood oo iyada aynan ku jirin, oo zamanka intiisa kale ah, khayr iyo taaco aad la timid iyo dadaal aad bixisay baa waxay ka khayr badnaanaya hal habeen dadaal iyo khayr aad bixisay. ilaahay fadligiisa waa deeq waaye, hiba weeye ummadda nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilaahay ugu deeqay, cimrigeedaa lagu kabay, lianna halkaa habeeni waxay u dhigmaysaa 83 sano iyo ziyaaday u dhiganta. ilaahay tabaaraka watacaala baa mahad iska leh deeqdaa uu ummaddan siiyey, noogu deeqay, laakiin nacaska caqli laawaha ah waa ruuxa intay martay aan ka faa'iidaysanin sidaana ay ku dhaaftay. nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ramadaanka markuu ka hadlayay fiihi laylatun khayrun min 1,000 shahrin man xurima khayraha faqad xurim. ninka la qadiyey ma taqaanaa? ninka shaqiga inkaartu ku dhacday ee qatan ma taqaanaa? waa ninka laylatul qadri khayrkeeda laga qadiyey waa. sidaas daraaddeed ayaa nabigu sallallahu calayhi wasallam dadaalkaa siyaadada u bixin jiray si uu habeenka u helo oo uu u haleelo oo uga faa'iidaysto salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. ummaddiisana waa u jiday in dadaalka ay kaga dayato nabiga sallallahu calayhi wasallam.